مدحوينا دولة قبلات كير شبالة مدحوينا كوحيقينكا قدوميا بارلمانكا سنة الرضا عصبو عن دوراني اللي بان نضا اي وزير دا دولة قبلات كير شبالة اللي بان نضا فدرال كنت كجوكتا لان يرضا يهوينكا بعض الصحافة دا فنانين ترون تقيمها بدن يحاوه دل نمد دالين ايه iyo inta aan ka tagay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka ugu horeeyso waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sanad guuradii shanaad la yagleelay dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii meel walba oo ay joogaan shacabka siyaasiyiinta dhalinyarada kasoo jeedo labada gobol ee deegaanka Hirshabeelle dhamaantooda meel ay joogaan waxaan leenahay nala farxa hambalyo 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 waxaan wada ognahay ani waxaan ka mid ahaa raggii 9ka bilood aasaaska Hirshabeelle u fadhiyay muxuu ahaa magaalada Jowhar la dhihi kara dadkii ee ku kor aasaasantay ka mid ahaa kadibna uu madaxweynihii ugu horeeyay Cali Cabdullaahi Cusubley uu madaxweynaha ka noqday runtii 4 sano ay shaqeeyeen aasaaska hadda aan annaga ku nimid ayaga ayaa dhigay waxa ma caawaan u dabaal degayno waa 5 Oktoobar waa maalintii la isku daray labada gobol oo ay ku midoobeen magaca maanta aan u dabaaldegayna ee Hirshabeelle waxaan malaynayaa waxaa lagu saleeyay wixii lagu saleeyay jiray dowladihii dalkan ka dhismaayay ayaa ahaa 4.5ka ama qabaailka waxa la yiraahdo raggii gobolka Hiiraan magaaladiisa Baladweyne iyo Hiiraan oo idil kasoo qaaday beelihii iyo ergooyinkii ee diyaaradaha ku soo daadgureeyay ee magaaladan Jowhar isugu keenay ayaan ka mid ahay 2 bilood ayaa magaalada Baladweyne joognay markii la aasaasayay waxaan u joognayna waxay ahayd in gobolka Hiiraan oo iswaafaqsan isfahamsan uu yimaado magaalada Jowhar oo shirka uu ka socday si muxuu ahaayeen loo yagleelo annagoo iswaafaqsanaa nimid sidaas ayuu ku aasaasmay waxaana wax lagu qaybsaday waxa loo yaqaano 4.5ka qabiil walbana isagoo ogol oo raalli ka ah ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle la yagleelay 4 sano ee naga horeysay raggii shaqaynayay way dadaaleen kadibna waxaa dhismay maamulka maanta uu horkacayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweyne ku xigeen ka yahay mudane Yuusuf Xagar Dabageed ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Hirshabeelle meeshay joogaanba waxay yada diila aad u weyn ay ka qabaan maamulkan cusub inuu wax badan ku soo kordhin doono dowlad goboleedka Hirshabeelle xitaa markii la fiiriyo mudane Cali Guudlaawe oo nin khibrad badan u lahaa deegaankan iyo dadka sida yihiin iyo madaxweyne ku xigeenkood garanaysaan weligiis aan gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne ka dhex bixin iyo muxuu ahaayey sharci iyo sharci dejin waxyaalay baarlamaanka hadii la yiraahdana nin dictoor ah gudoomiye looga dhigay waxaan rabaa marka qof walba hadlo waa wuxuu durdaareynaa nin saaxiibkay wuxuu hadda kordhihi jiray maamul walbo jiro wuxuu qancin karaa shacabka asaga ku hoos nool laakiin ma qancin kara siyaasiyiinta ku hoos nool oo markaas aan xilka haynin macnaheedu waxay tahay qofka markii xilka uu haayo wax walba oo saaxada ka jira way la wanaagsan yihiin kullu shayin calaa maa yuraama ilayhin laakiin markii xilka uu ka tago siyaasiga wuxuu isu bedelaa mucaarad laakiin mucaaradadaas oo ogolnahee mucaarada ha noqoto mucaaradatu bannaa yaysan noqonin mucaaradatu lhadaam
هذه معارضة هذا هي نقطة معارضة تهدم واحد ميسو وهي أصول السيجارة وبربرنيسا هذه مرة واحد كوفا أنت أنت مهلس عاو كل ما أنت كأمانيني رجي وركع أي مدحوينا على عبد الله أصبله معناه هذا وحيتا هاي وحن أني مد أساس جري إذا واحد كده لسنا يمده هنا صفر أنكسر بالعون أما فرم زيرو أنا كنا فتحنا وحنا كنا قناة أبال درو مركا مدعوينا على عبد الله صبر صاحب النهاية هاي قرر على النقض أصلاً واقع رأي وهذا هدي سنة ترنيم ذو كقول إيشن لها وحنا سلي ولا كفت ما هي سيد هذا يتأسى أنا هنا وفاد لها مركا أنا وحنا وحنا ديار النهاية لباتن يسديد مشرح سيد أوكتهين الدنيا ده إذا نايل صعته قف والبن ونوا أمانه لباتن يسديد مشرح وحن قد دورني بارلمانك أنا شرفت لهم تعاوى إن أنتوا قم هاد علي أربو سديد حل بانا قد دورني ما سهل أنا أقول وارنتا مرك إن لقوا هذايو نلقوا عن باريو وحاسو إذا لوا واحد كعادة ما هي علي قاب شفافية هي دورشة ودعضي مرك لما وضع قصلاي مرها دي عدالة جرت لما وضع قصلو مرك عدان لو وضع قصلين أنت عن قصلين وحربنا إني وهي لي أن دجال كود بري قصل دونا هدول لا يرى. مركا مرلواتي مرسدحات شعبي وينا هيرش بين لمن يجوعان بوحن لنا هاي همبلي وهمبلي وهمبلي هاو شو يسوعنا إسا رجع هدو جامين هاي نواكو كل صورنا هاي اللي بعنا هدي يهين يهدي مدافعين وهي هاي با قفوا البنا عادي هاي سكديك والسلام عليكم ورحمة الله.